dadka reer Botswana ayaa maanta oo Arbacaha u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan shakhsiga hogaamin doona sanadaha soo socda. Goobaha codbixinta ayaa albaabada loo balaqay aroornimadii saakay, waxaana doorashada isu diiwaangeliyay dad gaaraya ku dhawaad 1 milyan. Doorashadan oo ah mid aad u adag ayaa waxaa hareeyay mushkilad siyaasadeed oo soo kala dhex gashay xisbiga PDP oo muddo dheer soo xukumayay dalkaasi. haddaba Cabdullaahi Cali Xasan oo ah falanqeeyo siyaasadeed bartayna cilmiga siyaasadda iyo magaaleynta ayaan weydiiyey waxa dhaliyay mushkiladan siyaasadeed ee ka taagan Botswana. mushkiladda siyaasadeed ee wadanka Botswana hadda ka taagan waxa sabab u ah in labadii qof oo hadii la ku rooyay wadanka madaxweynihii hore hadda u dambeeyay Ian Khama oo ah nin maxaatooday wadanka madaxweyne kule ah biisno madaxweyne hore ahaa generaal ciidamada ka tirsan ahaa taageerayaal badan kule iyo madaxweynihii ka dambeeyay oo asaga ah nin oo soo gacan qabtay oo xilka uu ku wareejiyay intaan doorashada la gaarin oo la yiraahdo Dr. Mcweetsi Masisi la yiraahdo ayaa khilaaf shakhsiyadeed oo aad u xoogan dhaxmaray taasoo gundhig ay u sii tahay in khilaafka oo keenay xisbigii hore ay ka wada tirsanaayeen PDP la yiraahdo in madaxweynihii hore Ian Khama oo xisbiga ka tagay siyaasiyiin waaweyn oo asaga maxay tahay saaxiib dhow la ahaana oo ka goostay xisbi cusub oo sameeyay marka xisbigii talada ahaan jiray PDP la yiraahdo oo weligiis wadanka xukumayay ilaa 66 markay 1966 markay xornimada qaateen taasaa marka ugu daran maanta oo waxyaabaha adkeynaya in xataa la saadaaliyo. lama oga cidda ay raaci doonto guusha doorashadan, balse waxaa muuqanaya in xisbiga talada haya uu wajahayo loolan xoogan oo kaga imaanaya isbahaysiga mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalkaasi. waa kan mar kale Cabdullaahi Cali Xasan oo ka hadlaya cidda guusha loo saadaalinayo. doorashadan ka socota Botswana maanta ka socota doorashooyinka hore wax badan ay kaga duwan tahay. waxay kaga duwan tahay qaabka loo galo marka hore oo ah qaab iskhilaafsan, qaab hadii la kuro waxba la isku reebanin, qaab xataa dadka siyaasiyiinta qaar ka mid ah guryahoodii loogu dhacay oo ciidan ay u galeen caqdad badan ayaa horta ka muuqato oo wadanka hore loogu aqoonin. qaabka ay ku dhamaan karto marka yaa guuleysan kara hadii la isweydiiyo xataa waxyaabaha cusubay ka mid tahay oo maanta aan la saadaali karin. awal hore waxay ahaa jirtay xisbiga talada hayay weligiis oo la yiraahdo PDP ayaa weligiis aqlabiyad yeelan jiray, mucaaradka ayagoo maaragtay number yaray baarlamaanka soo geli jireen, baarlamaanka dhexdiisana isku ixtiraami jiray, xataa doodahooda waxaa lagu yaqiinay inay is dhageystaan oo mucaaradka iyo muxaafidka iyo markastaba ay wada shaqeyn ka dhexeyso. maanta marka in ay mucaaradka qaataan waa suruuga. natiijooyinka doorashada ayaa la filayaa in lagu shaaciyo 2 maalmood gudahood marka la soo gabagabeeyo codbixinta maanta ka soconaysa Botswana. dalkan Botswana oo hodan ku ah dheemanka ayaa ku yaala Afrikada Koonfureed, muddo dheerna ka mid ahaa dalalka siyaasad ahaan ugu xasiloon qaaradda Afrika. balse khilaafkan u dhaxeeya mas'uuliyiinta xisbiga talada haya ayaa horseedi kara guushii ugu horeysay ee doorashada ay ka gaaraan mucaaradka tan iyo markii Botswana ay xorriyadda ka qaadatay gumeystigii Ingiriiska sanadkii 1966. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.